degmada Buurtin ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa ka dhacday xaflad uu xilkii kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee waxbarashada degmadaasi. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulayaasha iskuulada ganacsato, guddiga horumarinta degmada, agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada Buurtinle iyo madax kale. Ugu horreyntii gudoomiyihii hore ee waxbarashada degmada Buurtinle Dr. Yaasiin Cabdirasaaq Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii u qabsoomay muddada uu xilka hayay. Waxyaalo badan oo waagii xilka la wareegayay ballan qaaday, ba hirgelinay, Ilaahay noo garab galay. Waxaa ka mid ahaa, haddaan qodob iyo laba ka sheego, in magaalada aan ku soo kordhinay annagoo la kaasanayo wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka hore xilligaa joogay iskoolkii weynaa Maxamed Kamaaladdiin oo ahaa iskool Masaari ah oo noqday iskoolkii koowaad oo Puntland laga furo Masaari ee maamusho, in magaalada ay ku soo kordheen dugsiyaal sare iyadoo ay jirto baahi ka timid dadka deegaanka ah. Degmada gudaheeda waxaa ku yaalay 3 dugsi sare, Buurtinle gudaheeda waxaa ku yaalay magaalada 2 dugsi sare, maantana waxay leedahay 4 dugsi sare leedahay. Sidoo kale nabadoono guddiga horumarinta degmada iyo maamulayaasha iskuulada waxbarashada ayaa sugootiyay gudoomiyihii hore ee waxbarashada, sidoo kalena soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee waxbarashada degmadaasi. Xafladdan sharafta badan ee la soo agaasimay ee lagu sagootinayo gudoomiyihii waxbarashada hore ee degmada Buurtinle Yaasiin, laguna soo dhaweynayo gudoominka cusub ee waxbarashada degmada Buurtinle Mudane Cabdul. Xafladdan oo xilli wareejina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogno xafladdii ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii waxbarashada degmada Buurtinle ee hore Mudane Yaasiin iyo gudoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi. Waxaan leenahay gudoomiyihii hore aad iyo aad baan u mahadsan tahay, muddo fiican baad soo shaqaystay, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, aqoonyahan ah. Aan rajaynaynaa inuu meeshii u hayay iyo meelo ka sarreeya sii gaaro. Waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub Cabdul oo anigu waayo arag ah, muddo dheer waxbarashada ka soo shaqaynayay. Aan isleeyahay waa nin ku adag waxbarashada iyo sidii loo tayayn lahaa. Gudoomiyihii hore lagu sugantiyo, waxaan leenahay sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Hadalkayaga muhiimaddiisii nabadoonkii hore ay yiri, muhiimaddu waxay tahay inaynu reer Buurtinle haddaynu nahay iskaashanno oo qofkii inoo shaqaynaya aynu garab istaagno. Gudoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Buurtinle Mudane Cabdul Cabdi Budaye oo ka hadlay xafladda ayaa sheegay inuu hagaajin doono, halkaasna ka sii ambaqaadi doono waxbarashada degmadaasi. Waxaan idin caddaynayaa inaan ku dhaqmayo siyaasadda waxbarashada ee Puntland iyo midda dowladda Puntland. Waxaan muhiimad gaar ah siinayaa waxbarashada tuulooyinka baadiyaha si loo helo dheelitir bulsho. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa xanaanada carruurta, dadka baahiyaha gaarka qaba, iyo waxbarashada dadka waaweyn. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal Cabdisamed Sheekh Xaamud ayaa isna munaasabadda hadalka ka jeediyey. Aad baa waxaan ugu faraxsanahay cabashooyinkii maalintii dhawayd inay dhammaadeen, inaanu haddaanu hadda bahda waxbarashadaan isku xirannahay meel wada jeedno. Waxaan runaataa in la sii xoojiyo. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee gobolka Nugaal iyo gobollada kaleba inaynu la tartanno oo aynu waxbarashada uga hormarno. Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamed Xirsi oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay inuu kula xisaabtami doono wasaarad kasta shaqada ay ka hayso degmada Buurtinle, sidoo kalena waxa uu xilalka u kala wareejiyey labada mas-uul. Gudoomiyaha cusub waxbarashada degmada Buurtinle soo dhawow, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow degmada ka shaqeyn jiray gudoomiyihii hore waxbarashada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay muddadii labada sano aad joogtay, shaqo fiican oo qurux badan oo runtii aad iyo aad loogu riyaaqay oo bulshada reer Buurtinle qaybaheeda kala duwan bay ku riyaaqeen, baad soo qabatay. Anaguna insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo degmada Buurtinle maamulkeedu insha Allah roolkeeda waa muujin doontaa ah ku aadan waxbarashada, isla xisaabtan dhab ah dhinaca maamulayaasha iyo dhinaca guddoonka waxbarashada insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo si dhab ah loo xisaabtami doonaa. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Buurtinle. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.